saraakiisha lamaha amniga ee beledweyne maanta kulan yeeshay kulankaasi ka soo saaray arrimo la xiriira adkeynta amniga ee beledweyne sidoo faahfaahinta warkaasi inuu hayo wariyahayaga maxamed ibraahim siyaad kulankan u dhaxeeya saraakiisha lamaha amniga beledweyne iyo maxkamadda ciidanka qalabka sida qaybta 72aad ee maanta ka dhacay xerada ciidanka ee lamagala ee beledweyne ku taala ayaa looga hadlay amniga beledweyne waxaana laga soo saaray dhowr qodob oo gunnig u ah sugidda amniga beledweyne dardargelinta dagaalka ka dhanka ah al-shabaab la dagaalanka dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya oo haatan in ka badan 20 ruux oo iyaga oo isticmaalaya lagu soo qabtay xabsi loo taxaabay ka hortagga dadka hubka sida sharci darada ah beledweyne ugu wata gaadiidka lagu xardhay muraayadaha madow ama beenselka loo yaqaano iyo qodobo kale ayaa kulanka ka soo baxay taliyaha guutada shanaad qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka Colonel Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin iyo xeerlaaliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida qaybta 72aad dhamme Maxamed Cabdulqaadir Maxamed ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyay kulanka markii uu soo dhammaaday kadib waxyaabihii kulanka looga hadlay howlgalkaas wuxuu bilowday maalintii Khamiista lasoo dhaafay habeenkiidii Jimcaha waxa howlgalka sameynayay waxay ahaayeen ciidamada qalabka sida ugu horeeyaan ciidamada militariga iyo nabadgelyada iyo booliskaba waxa lagu soo qabtay xafiiska xeerlaalinta ee ku soo wareejiyay laamaha amniga habeenkaas Jimcaha ilaa maalintii Sabtiga ahay tiro dhan 15 xalli ilaa saakina howlgalku sii socday tirada xabsiga loo gudbiyay maxkamadda ciidamada u gudbisay laguna soo qabtay maandooriya oo 22 ruux oo dhammaantood gacanta ku haystay qamrada iyo xashiishka ay isticmaalayeen mid aan caddeymohiisa lagu qaban lamaha amniga ma isa soo qaban waxaan rabaa inaan meeshan ka cadeeyo waxa jirta hanti ama baabuur lagu soo daabulo ama bajaaj lagu soo daabulo qamrada iyo xashiishka iyo mootooyin ayaa jir kuwaasna waxaan rabaa inaan halkan ka iraahdo go'aan guud oo ay qaateen lamaha amniga iyo xafiiska xeerlaalinta ayaa jira baabuur walba lagu soo qabta ama bajaaj walba lagu soo qabta iyadoo 3 alaabtaas waxa la horgeynayaa garsoorka ciidamada argagixisada al-shabaab oo laga hortago iyo wixii gacan saar la leh qodobkaas waa qodobka koowaad qodobka labaad waxa waaye hubka sharci darraha ee magaalada lagu wato si abni loo sugayaa haddii hubka oo uusan noo tiro koobnayn hubka magaalada lagu wato waxaa loo ogol yahay ciidamada qalabka sida nuucyadooda kala duwan dadka shicibka ahu ha geysto guryihiisa ha u qaato meeshay u yiileen magaalada hubkii aan kula wareegno oo aan ku qabanno waa la wareegaynaa maxkamadduna marqaatii ka tahay waxaa soo heray ragga khamriga iyo calaqa iyo cashiishka magaalada ku caba maxkamadda sharafta leh waxaan ku codsanaynaa xeer ilaalinta in raggaas maxkamad la horgeeyo waxa saddexeeyo qodobka saddexaad ah baabuurta miraayadaha beeselka wata iyo baabuurta wata bajaajyada oo laga furay taargada laga furay haddii gobolka niman kale ka taliyaan ay baabuurta taarga laga furo haddaan is arkayna baabuur kasta oo taargalaana oo la soo qabto ganaax uu mutaysan mas-uuliyiintan oo sii hadlay ayaa sheegay in saraakiisha amniga iyo maxkamadda ciidanka qalabka sida ay ciqaab adag marin doonaan askarigii ka tirsan ciidanka qalabka sida ee lagu helo inuu isticmaalayo waxyaabaha maanka dooriya aad u mahadsan tahay waa su'aal wanaagsan annaga ciddii horta sideedaba xoogga dalka soomaaliyeed inay jaad cunaan haata looma ogolo ciidamada qalabka sidana waa nala mid oo nuucyadooda kala duwan ciddii lagu soo qabto ciidamadana way ka baxaysaa gaal shiro dheerayna mutaysanaysa ciqaab dheeray mutaysana ciddii ciidamada khaasatan adiga waxaad tiri ciidanka militariga annaga militari ahaan hadda ma ogin cid khamri cabta laakiin ciddaan ku helno oo qarsanaysaba ha ogaato saxaafaddan maanta u mariy miidiyahan u marsiinay ha ogaato ciddaan ku soo qabsanna aan ku helna inay maxkamad tagayso noo afka ciidamada ku hadlay oo ah xeer ilaaliye maxkamadda ciidamada anaka askari isticmaal maandori nooma ahna askari mana nugu mateli kara qarnimada maxamed ibraahim siyaad kalsan tv beledweyne